wasiir ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Cadaado. Sida warbixinta warkan ay noogu eegisay wariyaheena Nuuriye Cabdirasaaq oo noga soo dirtay magaalada Cadaado. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeelgaarka galmudugga ayaa ahayd mid lagu soo dhaweeyay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo dhawaa iyo wasiir dowladaha madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan galmudug iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wax garadkii iyo mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in wasiiradan ay door muhiim ah ka ciyaareen hirgelinta galmudug. Wasiir dowladaha madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mahadceliyay soo dhaweyntii loo sameeyay. Salaan kadib, aad iyo aad ay farxad noogu tahay caawi inaan la joogno goobtan oo farxaddan iyo damaashaadkan iyo soo dhaweyntan aan idinkala qayb galno. Marka caawa farxad gooni ay noo tahay geedkii muddo 7 bilood aan aasaasaynay harkiisii inaan joogno nagula soo dhaweeyo goobjoog inala noqono aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waanan idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntan qiimaha iyo qadarinta mudan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa ku booriyay madaxda galmudug in ay u dhabar adeegaan kala qaybsanaanta bulshada galmudug, sidoo kalena waxa uu baaq u diray maamulka Ahlusunna ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ahlusunna iyo kooxda shaqshaaq uu hoggaamiyo oo hadda oo ilaamada u saartay meel aan galmudug heyno deeqda ma jirto. Galmudugay wax ku leeyihin, waxa ka dhistaan miiska wadahadalka ha yimaadaan dadka caburisa ka dhaafa. Dadku waa reer galmudug, khiyaarkooday qaateen lama celin karo. Celisna haddii wax ku hagaagayaan milatariga waddankan ka jiri lahaa. Dadka kuraastoodii halkan taala, kuraasta halkan waxay ku taalana Sheekh Shaakiri iyo kooxdiisu waa ka war hayaan. Afduubka ay Dhuusamareeb ku hayaan ha ka qaadaan. Waa caasimadii galmudug, waa loo ogol yahay, waa la isku waafaqay annaga hor istaagay. Weyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Runtii waxaa kaloo jira gaadiid badan oo magaalada jooga oo muraayad Beersana ku xiran yihiin. Dadka daruurinta gaadiidka iskale ayagana waxaa laga doonaa inay muraayadaha Beersana ka furaan, sababtoo ah ma la garan kara gaariga waxa ku jira, laakiin marka muraayada Beersana kuulahayn ciidamada waxaa u fududaana inay gartaan dadka ku jira howlaha soo kale. Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.